seebaad u tukan rabtaa iyo salaatuleylka iyo taraawiixda iyo khayraadka, maxaa xoolood ku tala gashan tahay inaad sadaqaysato oo go'aankaagu yahay bishan inaad ixsaan iyo wanaag ugu samayso khalqiga alle si adigana ilaahay kugu ixsaan falo tabaaraka wa tacaala? Maxaad ku tala gashan tahay oo khayraad iyo ictikaaf iyo wanaaga? Maxaa cumro iyo khayraad ku tala gashan tahay? Cazaa'im calaa qadri ahli alcazmi ta'tu alcazaa'im, go'aankaaga qalbiga iyo diyaar garowgiisa baa ilaahay inuu wax kugu siiyo tabaaraka wa tacaala ay u badan tahay. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka xadiidka saxiixa ku odhanaya xadiidu saxiixayn min xadiidi cumar, ruux walba wuxuu leeyahay wuxuu niyood u leeyahay, xataa waxaad niyootay eed go'aansatay haddaad gaadhi weydo oo duruufta iyo tabartu kuu diido, go'aanka qalbiga laf ahaantiisaad ajir kaga helaysa xataa hadday duruuftu kuu saamixi weydo. Himma sare iyo yacni taargad sare inaad leedahay go'aanna la timaado waa qodob isagana loo baahan yahay bisha ku qaabisho go'aan fara badan. Wabitaali diyaargarowga waxaa ka mid a inaad u soo faariqdo oo shaqooyinkaagii adduunyada wax badan oo ka mida soo yarayso, oo bishu waa ayaam macduudaad sida rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waa maalmo yar oo tirsan oo si fudud nagu dhaafi doonta haddiiba ilaahay ina nabadgeliyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaad 11 bilood baad cunaysay ood cabbaysay ood tamashlaynaysay ood ganacsanaysay ood safraysay ood adduunyo raadinaysay ood jaanis haysatay 11 bilood waxaad xasilin weyday bishan xasilinaysa. Dhanka khayrka marka uga faa'iidayso saacatan wa saaca 11 bilood saacata dunya tijaaradii adduunyadaad ku jirta bishani, laakiin waa tijaaradii aakharada, suuqii aakharaa furan oo tijaaradii aakharaa furan oo loo baahan yahay waqtiga intiisa badan inaan usoo jeedinno oo aynu qaabiloon go'aan iyo casiimo ula nimaaniyo diyaargarow si aan uga faa'iidaysanno insha allahu tacaala.